Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyay in ay ka jawaabeen xaaladda adag oo soo wajahay Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, taasi oo ah in dalka uu ku jiro xaalad adag oo ay ugu daran tahay biyo la'aan iyo cunno yari baahsan. Wasiirka ayaa sheegay in markii hore ay khayladaanta u dirin jireen hay'adaha caalamiga ah ee bixiya deeqaha kala duwan ee gargaarka, hase yeeshee wasiirka ayaa sheegay in ay doonayaan inay isku filnaadaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ayuuna ugu baaqay in ay ka qayb qaataan xaaladda adag ee uu dalku ku jiro. Waddankan in badan baan soo joognay, calaamaadka waa naqaanaa, siday iskugu xixigeenna way naga dhaadhacsan tahay, waan kusoo koray, taasaan kusoo koray. Marka saynkan naqaanaa marka roogdaayo, calaamadaan naqaanaa marka roogdaayo, jilaalkana calaamadiisaan naqaanaa, abaarna calaamadaheegaan naqaanaa, iyo waxyaalaha isku xiga ayaan naqaanaa. Haddaan wuxuun khabiirkunahay waxaasaan ku nahay. Marka waan fahamsanahay maanta halkay marayso, iyo haddaan wax weyn la qaban dhibaatada halkay gaadhi doonto waan ognahay. Marka waxaan idiin sheegayaa arrintaasi, dowladda Soomaaliyeed waxay qayb weyn bay ka qaadanaysaa arrintaasi sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan doonaynaa inaan isla socono, inaan qayladhaan diro. Hadalkan sheegaya waa hadal hore waad u maqasheen, intii abaarihii hore aad maqli jirteen. Soomaaliya qayladhaan bay jirtay oo dabeetana waxba la keenay. Madaxayaga waxaa ku jira waxa weeyaan qayladhaan danba inaan dirra inaan iska dhaafno. Waddankan inuu gaadho meel ay isku filaado, ee dunida kaleba abaaraha ka dhacay, ee dunida kaleba biyo la'aan baa ka dhacdee, innaga teenna abaarteennu yacni dadkii bay laynaysaa, xoolihii bay laynaysaa, wax walba bay laynaysaa. Meel Malawi iyo Mozambique abaar baa ka dhacay, weligaa maqlin waana ka dhacda. Laakiin innagu adeer waynaan isku tashanayn, waynaan isku tashanayn. Marka halkan abaartan joogta maanta ayaa focuskeenu saaran yahay, waddeennuna saaran tahay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato loo gurmado, loo kaco. Weliba innagu aanu kacno, u gurmanno. Yaa dadka Soomaaliyeed ee dhulkan jooga iyo kuwa dibadda jooga, ama NGO-ya ha noqdaan ama individualist ha noqdaan, in loo kaco oo loo gurmado oo aanay abaartaasi dadka laynin iyo xoolahooda ayaan doonaynaa inaan idin soo gaadhsiino. Baahida loo qabo in qof waliba sare kaco. Dowladda Soomaaliyeed of course ayadaa dadka ka mas-uula, haakranna mayso, waxba haakran mayso. Ama wixii jeebkeeda ku jiraya ha noqoto, ama qayladhaan adduunka loo dira ha noqoto, haakran mayso. Qayladhaan waan diray, ishooyinkaasoo dhan zoom baan kula jiray adduunyada. United Nations-ka sida Khadiija sheegtay, qaybaha kala duwan waa lala hadlay. Wixii ay ku tala galeen ee ay marka horeba meela sii dhigdhigeen baan idhi soo dedejiya. Waxa waliba nidaam beeleyay, saad ogtihiin, bilo iyo sannado ayaa loogu tala galaa. Bilo iyo sannado ma sugeyna maanta keena ayaanu ku heshiinay, oo jaansidaa ku heshiinay. World Bank-ka mashaariicdii sii jirtay ee arrimaha loogu tala galay, laakiin loogu tala galay waqti dheer inay qaadato, ayaa waxaan ku heshiinay. Muxuu haynaan degdeg loo keeno, maxay inta birta loo soo siduu ka baqtiya, soo maheen birta inta loo soo siduu ka baqtiya. Macnaheeduna yahay maanta haddaan wax qaban weyna berri cid joogta cid heli maysa. Waan isku wada raacnay arrinta ayadaa. Dowladda Soomaaliyeed wixii jeebkeeda ku jiraan of course wax dadka Soomaaliyeed leeyahay weeyaan, ayadana hakran mayno. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye dhowr dhibaato ayaa markeliya dusha naga wada fuulay. Ilaahay waxaan baryaynaa inay quluubteennu isku timaado oo jahaysano, inaan jahaysano. Haddaan jahaysan weyno waa laynoo jahayn doonaa, waddankana waa layska qaadan doonaa shuhoshbooshu. Yaa marka waxaa loo baahan yahay marka inaan magaranaysa gacmaha isqabsanno, inaan gurmanno. Gurmadka maanta dhibaatada jirtana wax laga qabto, ka wada qabanno anagu dowladda hormood ka tahay, si aanay inoogu soo noqonna. Hadday soo noqotana aynaan cid kale u qaybsanayn fali wada qabanno. Mashaariic baa jirta imika socota, mashaariicdaasoo loogu talagalay in fatahaada wax laga qabto, in abaaraha wax laga qabto, biyaha badda gelaya in dhulka la joojiyo oo meel walba la geeyo. Wax diidayaana ma jiraan. Waxay tahay un visionkeen iyo maskaxdeenu inay halkaas saaranto. Wixii loo baahan yahayna fali wada la qabto, biyaha badda gelaya
لجوج ثوب يلان ما وحي نهاية وما حي بيو بدأ وقليا بلس ويدية هذي بيلان نهاية سب يوه بطا ما حي وقليا إيه سكواش هو سؤال ويا هاي إن لقى جوا وتدخل صومالي كجوا بعد هاي بلو نوقة جوا بلقى جوا بمايو تطبع عندها كواي بيها بدأ قليا ودر تود نو عرقلة نو عرقلة ضيني بيها بدأ قليا حق السرانة بيلان هاي مركا دلال فربضن أو صومالي إيسان أو دولة إيسان أو إسراع سن أو ملك قطمالي نوقة بهاي هاي تاني دولة دو وأنا أسوأ جدا ديارنا وأوتاينا رتا وحلقة قبطو سكرية عثمان عبدي راديو هي تلفزيون كسيتي جوهر.